daawada barnaamijka saaka iyo dunida oo subax walba marka laga reebo jimcaha aad kala socotaan tvga qaranka soomaaliyeed studiisa magaalada muqdisho. qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka maalgashiga africa oo marka ay ugu qaybgalayaan dhinaca soomaaliya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa si rasmi waxaa uga furmay magaalada sharmasheekh ee dalkaasi masar. maxay uga dhigan tahay soomaaliya shirarka wadatashiga ah ee looga hadlayay dib u dhiska dalka? warbixin ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi ku saabsan. qodobada kale ee barnaamijka saaka iyo dunida aynu idinkugu soo gudbin doono asxaabay waxaa ka mid ah xarun caafimaad oo laga furay magaalo xeebeedka hobyo markaa baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool degmadaasi. wararka ka imaanaya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaadka al-shabaab ay dhac ka geysteen goobo ganacsi oo ku yaala deegaanka eelcadde ee gobolka hiiraan. warbixin ayaanu idinkaga haynaa. qodobadaasi iyo qodobo kale warbixinadeeni joogtada ahaa ayaad barnaamijkeena saaka iyo dunida ku daawan doontaan iyo waxyaabaha nagu soo kordhay intaan ku guda jirno, balse marka hore warkii dunida iyo amina ladan.
aad bay u mahadsan tahay aaminuladan axmed oo markaa inoo soo koobaysay warka kooban ee barnaamijka asaaka iyo dunida. intaanan barnaamijkeeni warbixinada iyo weliba sheekooyinka kale ee xiisaha leh barnaamijka aynu kusoo qaadan doono aanan gudagelin. marka hore sacadiyo, barka wanaagsan ama sabax wanaagsan labada kale. jawiga magaalada muqdisho aad buu wanaagsan yahay sacdiye, soo socodka gaadiidka iyo dadweynaha aad buu markaasi u wanaagsan yahay, iyadoona magaalada muqdisho maalmihii lasoo dhaafay shalay wixii ka dambeeyay ahayd meel aad u socodkeed u badnaa. kol adeegelinkii dambena socodkaaga yari amulaynaa, laakiin waxaa furmay horyaalkii tartankii gobolada. marka haddii bacdu maqrib xaafada ka baxdo waxaa wada socdo dadkii, xitaa gaadiidkii aan raacaynin oo lugeynaayo. marka galabtana waxaa isku dhigeen heer shabeelle iyo koonfur galbeed. aniga koonfur galbeed aad iyo aad insha allah. warbixinadeena ama sheekooyinka kale ayaanu markaan gudagelaynaay shirka maalgashiga ee africa oo markaasi soomaaliyana ay uga qayb galayaan wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa markaasi waxa uu si rasmi ugu furmay magaalada sharmusheekh ee dalkaasi masar, iyadoo markaasi khudbado halkaan ay ka jeediyeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya. balse warbixin arrintaasi la xiriirta waxa inoo diyaariyey calibaashi cabdulaahi oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha la socda. waxaa si rasmi halkan uga furmay shirka ganacsiga africa ee sanadka 2017 kaasuu ka qayb galayay wafdi ka socda dowladda federaalkaamiaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo. shirka ayaa looga hadlay fursadaha maalgelinta ee ay haysato qaaraddan africa, iyadoo kasoo qayb galeen maalgashayaal ka socda dunida. dowladda soomaaliya ayaa ka hadashay muhiimadda africa ay u leedahay xilligan dhanka maalgashiga. wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya yuusuf garaad cumar oo hadal ka jeediyey madasha shirkan ayaa sheegay in africa ay tahay qaarad aad qani u ah isla markaana ay u baahan tahay maalgashi. waxaa wasiirku ka hadlay soomaaliya iyo halka ay ku taallo iyo sida ay adduunyada muhiim ugu tahay marka laga hadlayo maalgashiga, isagoo ka hadlay sharciyada dhanka maalgashiga oo dowladda soomaaliya ay wax badan ka qabatay. soomaaliya waxay ku taallaa meel barakaysan, waxay muhiim u tahay isku xirka africa, asia iyo dunida inteeda kale. waxay leedahay kheyraad dahan sida dalal badan oo africa ah. soomaaliya waxay garabsan tahay dadaalka muhiimka ah ee midowda africa uu wado si loo helo qaarad isku xiran oo isku soo tan, ganacsi hor ah, isdhexgal bulsho iyo isdhexgal dhaqaale, iyadoo la qiimeynayo badeecadda iyo adeegyada diyaarka ah africa lana gaarsiin kara adduunka oo idil. siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda soomaaliya waxay salka u dhigtay in maalgelintu tahay wadnaha caalamka ku horumaray. waxaan u baahannahay inaan africa ka dhigno meel qaaradda iyo dunida inteeda kale wax u dhoofisa. dhinaca kale, wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga dowladda soomaaliya ayaa ka hadlay kulamo ay la yeesheen dhammaan maalgeliyaasha iyo ganacsatadii ka socotay dunida ee shirkan kasoo qayb galay, isagoo sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in sannadaha soo socda soomaaliya ay hesho maalgashi, gaar ahaanna dadka halkaa yimid iyo shirkadaha yimidba ay soomaaliya maalgashi ka samaysaan. runtii waxaa kutustaa soomaaliya muhiimadda la siiyey shirarkii badnaa ka qayb galay maanta, waxyaala fara badan oo wax jiray sinshirsaymiintiina fara badan ka qayb galay. insha allah waxaa rajaynaa haddii aladno in dad fara badan halka joogay oo ganacsata oo aan la kulanay in ay waddanka yimaadaan oo maalgashadaan. waxaan u sharaxnay fursadaha soomaaliya ka jira ganacsiga, waxaan u sharaxnay sharcigan maalgashiga, waxaan u sharaxnay dhulka iyo khayraadka ilaha nafsiyaysu leegyahay, waxyaabahaasoo dhan u sharaxnay. waxaan rajaynaa haddii aladno inaan dad badan kasban doono oo dad badan oo iman doonaan dhowaan sa u dhaqdhaqo. cali baashi cabdullaahi, warbaahinta qaranka, magaalada sharm sheekh. waata intaasoo aanu kala gudubno warbixintaasi looga hadlayay shirka maalgashiga africa oo soomaaliya ay uga qayb galeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda ee ka socda dalka masar. maxay uga dhigan tahay madaxda soomaalida shirarka wadatashiga ah ee looga hadlayo dib u dhiska soomaaliya, iyadoo labadii isbuuc ee ama toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada muqdisho lagusoo gabagabeeyey wejigii labaad ee shirka amniga soomaaliya oo arrimaha looga hadlayay ay ka mid tahay isku dhafka ciidanka soomaalida ama sidii loo mideyn lahaa ciidamada soomaaliyeed?
أتابعوا وربحين على المكان تخصاب صنوحة إنو دياري وريلينا باشي علي حاشي إنتا بدان شركة وضطشقة هي أحمر يدورة دحاء يسيد وكالة دورة قبل إيضا غيفة كادورة دحاء وقوة ودعيسيها بسميلة وكتر تومي سأيها أمضى قارحان مركة لو إيغو كورنكي وقدن بيي وإيكاسو بحين وضبحة سياسية وكيني كراء مستقبل ويفا دلكا يدلكا صوماليا كورنكي وضطشقة ها مجالة منذ شعر يسمد صوماليا كدعي لابد العشاء لصور دافي وحال سجرتي ان دردر هر الله لقليو فوشنت امنك دلكا قارحان سيدي ماشا لغة ساري لها كوحاها نبديدكا يدو سيدوك لغوغو اهميي ان لكد عيدا غالها دلكا وحلقا لغا مارمان اوه اني قعان وين كجيستان بيش عالمكا كوران كالتي اوها من حساسيا وكدونا شركو هر وحالو سيئا بقاضي دابتشنتا اسمها عيد مدرس ودفكا اه حوق دلكا سوماليا يقابكا اوها بون لو سورة قرينكا دميسيركا دستورك يسيدو كريقا سوميدا دروشوينكا قرانكا سنتكا لبادو كوني لباطنكا قنانت في وجهي لباد شركي لندن اللوغنها لياريمها سوماليا اسمكا نايكا قايد قرين مدحدا درودة فدرالكا سوماليا كوا مامل قوليادا دلكا يسيدو كريب بيش عالمكا يا امو غضا مدمر دلا كدي مركي كولكي لنعيادا سياسة سوماليا اي سوم بانيجين سيدا اي واركان اللوغو قاري كرا حالكا سوماليا قارهان مستقبل كدو مدحدا درودة دفا كوا مامل قوليادا iyo beesha caalamka ayaa ka hadlay furitaanka iyo gabagabadii shirka waxa ayna wada dareen sida ay uga go'an tahay soo celinta karaamadii iyo sumcadii ay lahaayeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed waa talaabo muhiim ah oo mudan soo dhaweyn dadaalada ku aadan arimaha Soomaaliya ee ay wadaan dhinacyada siyaasadda dalka iyo beesha caalamka waxaana suurtagal noqotay in madaxda Soomaalida lagu amaani karo dhaqaalaha ka soo xalooda dibadda oo loo soo mari jiray hay'adaha caalamka bisaylka siyaasadeed ee ka muuqda madaxda Soomaalida ayaa muujinaya in dadka Soomaaliyeed ay xilligan ka gudbeen caqabadaha tarantulada ku ah geeddi-socodka arrimaha dadka iyo dalka shirarka wadatashiga ayaa xilligan ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya waxa ay qayb ka yihiin barnaamijyada wax ku oolka ah ee kor loogu qaadayo hamiga iyo niyadda dadka Soomaaliyeed oo in muddo ka dhow sugaya horumar guud gaar ahaan soo celinta sharafti dadka iyo dalka Soomaaliyeed waayo aragnimada ayuu mal u leedahay marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray ayaa waqtigan ku dhiirigelinayaa in loo gaarsamo isla markaana gacan siiyo dawladda urdunka ah ee loo doonayo in loo adkeeyo ayay isku taagi lahayd waxa dhab ah in beesha caalamka iyo hay'adaha samafalku ay diyaar u yihiin soo noolaynta adeegyadii ummadda lagama maarmaanka u ahaa jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliya waxa ayna afku ku ballaariyeen sida ay kaga go'an tahay garab istaagga dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed bulshada madaysan oo diyaar u ah horumarkeeda isla markaana ku dhaqaaqda taageerida dawladda adag oo u adeegta dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa la gaari karaa marka la helo wax wada qabsi iyo kalsooni wadajir ah oo ka timaada dawlad goboleedada qaybta ka ah dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda dhexe dadka Soomaaliyeed waxa ay u arkaan in dawladda dhexe iyo sidoo kale dawlad goboleedada qaybta ka ah dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen horumar badan oo taabanaya dhinacyada soo celinta amniga dalka ismaha ciidamada qaranka kaabayaasha dhaqaalaha garsoorka iyo adeegyada kale ee bulshada sidaa daraaddeedna ay waajib tahay in shacabka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan dadaalada ay ugu jiraan dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dawlad goboleedada qaybta ka ah dawladda dhexe soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta dalka beesha cala xaashi telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad buu mahadsan yahay beesha cali oo markaas soo bixintaasi inoo diyaariyay inagu weli barnaamijka saaka iyo dunida aynu ku gudi jirno warbixino iyo weliba wareysiyo kala duwan iyo xubin joogtada ayaa weli inoo soo socda balse maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo markaas aqoonyahanaha oo qaarkood ay markaas soo dhameysteen jaamacadaha kala duwan dalka iyo kuwa dibadda ayaa waxay ku soo biirayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed
استوديوها كواد تلفزيون كقارك الصومالية دو إيمي كستة وسبرامج كان إذا كجيب معي وحاي نقوله سكان فرحان حدق وآه يسكدوها عيدا كمركزي وعي قلنتي سأرمع سياد وشقيه فرحان مركز جورس كسر وبرامج كمركز حكتا بل وحاي ففاينا جتيسا معلمي الصودا في سيدا مركي هرب عن شيغني وحاسو عدي لن يرفع ربضان وكسو بيري سيئذن كا يوليبا اسكو دفك عيدن كا لفتي بوضي قيبها كالدون امام القبلة لذا دل كينا كجرا يوليبا دولدا دحي ولا في معها سنتين مرايا نرت وما سنتين فرنسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى صومالي دا دافاها دونك من وجود وحنا نهاية صباح ونحسن و SNTV و المحسنتي سودوينتا حتى وحن كما تنقص كريسين يا إنا لله وإنا إله راجعون بعض الفنكة دي ما تأوزب لحاب فنكة أصوى بلده ما عطا سياشي فنكة كم دعي ويدعو اللهم حالستي يا مضوع سي مغلمات هذا اسمانا نرقيسة مركب حلاء إنا لله وإنا إلى راجعون ومدى الصوماليات في أهل كيدي ومدى الصوماليات وحلاء هاي نحرف الجنال هاي منها كورا بي أنه أنا سمري إيمان دمانتي ما ينقض السيو يجي أهل كي كبا فرنسا دانسو سؤاشا دا عن كجوة بوحويا مركبها الرئيسو وبلنقتي إلى صحيح دي دوني إينا إيضا ككم المطلان وعدون كمعلومات لعدون كمركية أخيين ما ما أرتي هاي أقعدين إن الصومالية تاعي ما أرتي ذلك أقوله نصم أقوله أبدا أقوله وفي عن تاعي تاعي نبتدي يدران إن ما أنت هدف كي أما صور كي أي هستين أو أدبوا بس وقتها إن صدق بقول أو مليون ومرايكم كم أرتي الصومالية وفسترق هو ما أرتي دبوس كي يقارن كصوماليات وكقي قاتو وحوين على مدي أما صور كي أي ملحوينها أيو ريزوزاروه إنه سوريانا أمضى الصومالية هنقل كأي أول تارتين إنه إنه دبوري إنت دمست لنا إنت لمن إلى هاي إنه دمستو سمك حوين دليلتي كوكسي بدن عيا مارتي مدو 40 كلية أنا واحد كان مدن قنا يا عيدا في قلب كسيدة يو أو دروفها عيدا في كل شقيا حتى أنت كصدو قاتم ما أنتها الباب واب واب واسم أبري ومارتي قلب كوكا دين نقطة أعرف كوكا دين نقطة ينرفض دين نقطة وحول بل أورد ما يستيليو مركا وحويان صوماليا ويتسقى دي تبتين ضد عيقا دي وحلانا هاي إن شاء الله إلهي انت دمنا إلهي نورد ميسترو مركا وحلانا هاي إينا كصوماليا مركا البدلان وحي كانتين لدوكم إيا أفر بقول وإينا كيسكو دفكا مركا وحويان إينا كيسكو دفكا مركا عن الجزيرة ما ماشر من تركيا مركا لو تبضرها عن كوبة وغنى دنيرتو أما إيلان كومورد كوغا أما همي كوغا إيو فكر كوغا السيدة أيوة دنني مضغوغا وغو ديهان تهي أما أوركو أن تهي إينا دل كوغا دي كوغا إداليا هي عالم كوغا أمدى الصومالية هاي رجاليسي أردقها يدبتا إيه هلادا يقوم أنفقا يقبيل كوغا الرجالي إينا مارت النبضل أصول دبالو ودلكن وأدونكا وهرموت كيسا ونغضو أيضا نيرتا سيكو تاميا مرحبنا أكو تاميسا أنا نقبل أنكو هنا إنا ماتي أنت في الصومالي يا إسان أهلي فرحا مركا تصالحان هدي الهلو ونالين رفع بضانا داما سيدا شكتي بإجران ونالين رفع بضانا وكسو بيريس أيضا كجرة محي ومركا سيدالك أي كبديري كتا يدو إسكعد هاي وحيالها إسبدل كي سمين كران دالينتا haddana waxyaabaha maadaama adiga tahay isku duwihi waayiglinta ciidanka maxaa isleedahay wax bay ka bedeli kartaa amniga dalkeenna horumarka dalkeenna waxaan iyadoo aan ognahay waliba dhalinyarada qaar ku tani waliba dadka kood arkin oo qurbaha ay ku soo barbaareen ku soo barteen oo afrika isan aqoonin xaaladda iyo duruufaha waddanka ka jiray ee ciidanka kusoo ku shaqeeya aysan ogeyn haddana ay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan ba maxay kusoo kordhin karaan kusukurdin karaan horta de ayaamahan dambe xalaadii inagu dhacay bishii 2018 October mooyane wixii ka dambeeyay dalkani ilaahay ha noogu wadee nabadgelyadu waa boqol kiiba boqol dalka
intiis badan oo dhan marka wax weeyaan ragii adeeg xisada ahaa wax weeyaan way kala ordeen ciidanku sii u dhiirran yihiin iyo maartay hamigooda imika inay soo afjaraan ay go-aankoogu yahay oo dowladduna dhowaan mijuun la qaadi doono in maarta lagu soo tirtiro marka wax weeyaan ciidanka waxay ka bedelayaan maalintii habeenkii markaa dhex socotay ama maalintii markaa dhex socotay dhallinyartan waxbaratay ee ciidanka ku biiray waa sida booliska waxaa dareemaysaa ina maaratay uu jawigii fududaaday ooay kaararkii akhriyayaan oy maaratay dad maaratay qofku wax akhriyayo iyo markuna akhriyayan isu mid maha soo marka waxa weyaan ciidankan dhallinyartan iminka dhashay ee waxbaratay ee jaamacadaha kasoo baxay waxa weeyaan boqolkiiba boqol ummadda muqdisho ku nool iyo dalkaba way ka dareemayaan ina maaratay isbedel ay ka jirto muqdisho iyo dalka dhammaantiiba mid waxaan ku darsanayaa waxaana ka arkay magaalada hargeysa ama somaliland magaalo madaxdooda ay dhallinyar isxilqaantay oo xaafadaha ku booqanaysa dadka aanan karayn ama aan awoodi karayn inay dakhtar tagaan oo waqti ku fasaxayn ama maaratay gaarigii aan isticmaali karin ama lacagtii hore ee la bixinaya ama sida aanan isticmaali karin inay iyagu isxilqaamaan oo xaafadaha intay ugu tagaan dakhtarada u dalbadaan iyagu daweeyaan dhiigga ka qaadaan marka waa wax ku dayasho wanaagsan marka soomaaliya inaan waxaan rajaynayaa maaragtay sawirada muuqda ee soomaaliya meel walba ka muuqda meel ay soomaaliya ku noosho dhanba waxa weeyaan hiloogii ummadda soomaaliyeed baa soo socda marka waxaan leenahay hambaryo marka talooyinkaaga ugu dambeeya maxay noqonayaan ku aadan ciidanka guud ahaantooda inay wax qabtaan maadaama haddaba markastaba amniga dalkeena ay xaqiijinayaan haddana maxaa ugu dambeeyo aad kula dardaarmi lahayd ciidamada qalabkaaa ugu dardaarmi lahaa inay hooyooyinka iyo caruurta laamiyada maraya ama meelaha ku kulmaan bulshada soomaaliyeed inay dareen gaara oo inay ciidankooda yihiin ay kusoo hirtaan oy bartaan inay maaragtay halkii awal ay iska kala taagtaagnaayeen inay kusoo ordi karaan ama ay caawin karaan marka ciidanka soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa haddii xoogga la saaro inay nabadgelyada laga midho dhaliyo cashuurta dalka boqolkiiba boqol dadku diyaar bay inay u noqdaan weeyaan ay bixiyaan si aan uga kaaftoono gacan bilaadan ama gacan shisheeye inaga isku filan dalkiina u filan marka waxa weeyaan waxa u horeeya ee talaabada u horeysa dulqaadka intii leeka ay kusoo dulqaateen iyo duruufta ay kusoo shaqeeyeen inay ka miro dhaliyaan baan ciidanka soomaaliyeed ee daafaha soomaaliya jooga aan ugula talinayaa nasrigu dhow yahay maaratay inaa soomaaliya aad rag